Laybareerigan waxaa la daah furay sanadkan 2017-kii, taasoo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo heli lahaa madal ay dhalinyarada isugu timaado oo ay uga faa'iidaystaan wax akhriska. Laybareeriga waxaa la furaa aroortii 8:00 ilaa 6:00 galabnimo, waxaa timaada oo ka faa'iideysta dhalinyaro badan oo kala duwan, taasoo loogu talagalay inay wax ku akhristaan ka faa'iideystaan. Buugaagta taalla waxay gaadhaysaa buugaag ilaa 3,000 ilaa 4,000 oo buug, kuwaas isugu jira manhajka dugsiga sare, taasoo waliba xoogga la saaray in dhalinyarada secondary-ga ah waqti xaadirkan ka faa'iideystaan inay wax ku akhristaan. Waxa kale oo ay dhalinyaradu ka helaysaa kombiyuutarro leh internet-ki, kuwaasoo ay ku shaqaysan karaan haddii ay leeyihiin assignment-no ay doonayaan inay diyaariyaan. Laybareerigan waxa wax weyn ka tari doonaa dhanka aqooneed ee ardayda. Wuxuu si weyn u kobcinayaa ardayda waxbarashada dugsiyada sare ka baranaysa, buugaagtooda dhammaystirayaan, sidoo kale kombiyuutaradii, internetkii free ah, wax kasta oo yaalla nooc kasta oo kaleysa. Waxaanu tijaabinaynaa laybareeriga qaybtii biologiga ee baalkiga practical-ka ah. Run ahaantii aqoontaad wax badan buu ku kabayaa, waayo waxaas buugaagga maanta haddaad akhrisatid, ilaa kombiyuutarkaaga haddaad su-aashaad gelin weydiid, aad internetkaaga weydiisid, si fudud buu aad u fahmi karaysaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa kallada dhalinyarada Soomaaliya oo halkan laybareer uga furtay dhalinyarada Soomaaliland ee iskuullada secondary-yada iyo primary-ga nooc kastaba leh. Sidoo kale waxaa yaala buugaag ay ka faa'iideysan karaan dhalinyarada ku jira jaamacadda iyo dadkii kale u baahan inay ka faa'iideystaan ama ay wax ku akhristaan, kuwaasoo ah buugaag ah sugati Soomaalida iyo English novels kala duwan. Waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa cid kasta oo haysa buugaag waxtar u leh bulshada Soomaaliland in ay ku tabarucaan laybareeriga.